Manta. Oh, ah. Malinti. Ugu horeysay. Kampaniga. Oo lagu furay. Magaalada Dakhil. Oo astaanteedu ay tahay midnimo. Marka midnimo. Waxa weeyahay. Waa eefradii. Ismaaciil Umar. Mar uu ummad ka naayay oo sabab ee Afrikaasi ma ka dhigantahay marka uu uga bilaabayna waa tilmaamti midnimada ee ummada reer Jabuuti maxaa ma taqaanay marka ka dambeeya midnimo waxa ku xidhan nabada ku xidhan midnimo waxa ku xidhan horumarka ku xidhan midnimo maxaa ku xidhan dhisinta ku xidhan midnimo maxaa ku xidhan dadaalka iyo horumarka waddankeena yaa ku xidhan. Intaa kolkaad gaadhidna isku filaashaad gaadhaa. Marka waxa weeyaan maanta ninka ummaddiisa iyo dadkiisa dalkiisa u huray naftiisa miyaa la garab mari karaa? Maa la garab socon karaa? Waa mayadee carruurta isku sheeg war maanta maxaan gaadhnay? Hadday waxbarasho ahayd, hadday dugsi sare tahay, hadday dugsi hoose tahay, hadday ku dhexaa tahay, intaba cadad ka dhalashada ubadka lala socdaa maanta maxay tilmaamaysaa? Waxa weeyaan waa waddan horoon maraya iyay ka dhigan tahay. Wadannada isku filaashaha gaadhaya tilmaamteedii baan leenahay maanta. Marka waxa weeyaan gurcud iyo iftiin, dayax iyo gurcud midkeed qaadan, dariigii aqal madow iyo aqal cad midkeed qaadan. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuutiyey dhammaantii wixii aad ku soo dadaasheen, wixaad intaa madaxweynaha aad ku soo garab joogteen, waxaad intaa madaxweynaha kula dadaalayseen inaad maanta ka habaabtiin maahe si aad sanduuqa bisha 8-deeda iyo shay u ridaa.